reemiye ah oo degana degmada Mardogo deganada miyiga ee hoos yimaada ee countiga Tana River ee Coast Province ayaa waxa soo weeraray waraabo kaasoo u geystay qasaare nafiy maalbale waxa la soo gaarsiyay isbitaalka laba kamid ah dadkii u dhaawacay Dr. Hassan waa dhaqtar keen judge ka ahaa waxana uu nooga warbixiyay dadka la soo gaarsiyay last night we have received two patients who were attacked by hyena in a village in Garissa. Both patients have sustained some injuries. One of them is a male and the other one is a female. The female had multiple injuries of both arms and a fracture of the right hand. The other patient has sustained some minor injuries of the hand. Both patients are in stable condition. Both patients are in stable condition and they are not in danger. Mid ka mid ah ehelkii la socday dadka la soo gaarsiyay isbitaalka ayaa nooga warbixiyay waraabaha qasaaraha uu soo gaarsiyay. Habeenka sidaas ah maxaa dhacday inuu waraabo soo galay cidda ariga uu ka bilaabay saddex neef uu ku dhex dilay heerada kabacdi ninkii ku soo orday oo damcay waraabaha inuu ariga ka rido. Oo ninkii hadana ka bilaaw ku jeesaday oo wiilkii oo saddex meel ka dhaawacay hadii laga riday ninkii ka riday isaga ahaa oo ninka la joogay hadana waraabaha kadib qabsaday oo hadana isagana laba meel oo kale dhigtay oo ka goostay gacantana uu ka dhaawacay intaa ka bacdi maamada hooyadaanada oo dhinaca kale ka tagneyd iyo waraabihii sidii loo muday inuu baxay iyo danka kale soo wareegsaday maamada oo dab iska shidanayso iyo u yimaaday uu kusoo orday jaajac bay tirahay gacanta af u geliyay kabacdi hadana gacanta kale hadana iyo afka gashaday uu ka jijibiyey gacanta bay jijabtay loogana uu ka jibiyey naaskan udhac uu ka goostay uu la carre duurka aman dambe yaa soo jididanaya yaa meelahaas jaajac hadana ilma ka dhigahay intaa kadib waraabihii cid uu ka dhex baxay laakiin xoolihii cidda joogeen waxba kuma soo dhaxarin ari iyo geel dameer waxay joogeen salaad waagama kuu baryay hala yar ari laga soo helay duurka ilaa saacadan inta kale oo duurka waa ku maqan yihiin muu waraabaha cunay may maqan yihiin waxa la arkaa ma laha waraabihii arigana muxuu ka lexlahay xeerada dhexda uu marka hore ku lahay saddex neef keli laakiin ari boqol iyo konton iyo waxdan ilaa hadda lama hayo inta badan dadka degan deegaanadaasi ayaa waxay ka cabtaan waraabo soo weerara kaas oo khasaare u geysta sharciga waddankani ma ogola in la taabto durjoogta iyadoo dowladda ay qaarkood siisa magdhow ma aynoo suurtagelin inaan helno hay-adda u qaabilsan durjoogta deegaankaasi Tana River. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garissa.